قاعد قاف يوم لا بده دائما عروق. بسم الله الرحمن الرحيم. شان لاتوكي سبتمبر لبكون لبيه لباتن ما أنت وعن مركز جوجنا هوجان كباريس الدنبية ده CID وعن سوكي يا رشير كان جرائد أو كوسابسن جبرير أو لجير دري إسلام مركز أنا براها بلشة كوفا فايدة أو لجير دري سهرو عبد الله محمد وقبل ير أو صغير كأو سجل جرة شلي أفر لاتوكي سبتمبر لبكون لبيه لباتن وعبرها بلشة كوبا هي موقال lugu faafiyay kaas oo qof dumar ah oo eedaysan ah isla markaana si arxan darro ah oo fool xumo bahalnimo ah u dilaysa una jirdilaysa cunug yar oo saqiir ah gabadha yar oo saqiirka ah muqaalkaas oo ku baahay baraha bulshada oo ciidanka booliska Soomaaliyeed kula xariiro dadweynaha ayaan Baaris iyo dabagal dheer oo ay sameeyeen saliga booliska dayniile iyo gaanka Baaris ee dambiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaan gacanta ku soo dhignay iskaashi iyo wada shaqayn aan la leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed awgiis ayaan gacanta ku soo dhignay in naloo qabto eedaysanaha isla markaana lagu soo simo hoggaanka baarista dambiyada ee CID-da eedaysanahan garabkayga taagan oo lagu magacaabo Shukri Cabdullaahi Haashi ina hooyo Cabdullaahi Xasan Kaariye waa qofta dumar aha eedaysanaha ah oo aad daawanayseen iyada oo jir dilaysa gabadhan yar oo saqiirka ah isla markaana ku faafay baraha bulshada baarista hordhaca ah oo ay sameeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa noo cadeynaysa in eedaysanuhu ay tacadi u geysatay cunuga yar oo saqiirka isla markaana tacadigu uusan ahayn wax ku ekaa dhacdo shalay kaliya ku eg ay tahay dhacdo soo laalaabatay sida gabadha yar jirkeeda ka muuqata ciidanka booliska Soomaaliyeed hoggaanka baarista dambiyada oo dhacdadan gacanta ku haya ayaa u qaaday rifeerto ama dhaawac muujin si loo ogaado waxa ka baxsan tacadiyada ka baxsan gabadha jirkeeda ay noqon kara tacadiyo kale oo aan la arki karin rifeertaas ayay ku cadayn doontaa waxa gabadha jirkeeda ku yaala sidaas daraaddeed waxaan halkan fariin uga direynaa cid walba oo ku howlan ama isla markaana caadeysata ama ku howlan inay sameeyso fal nuucaan ah oo aan ka mid ahayn falalka dhaqanka iyo xeerka ummadda Soomaaliyeed ka mid ah oo fal aad u fool xumo ilmo saqiira lagu jir dilay ah in ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaankuba ay waajib cad ka haystaan la tacaalida la dagaalanka iyo ciribtirka falalka nuucaan ah ugu dambeyn waxaan digniin adag gaarsiinaynaa rabaana ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan inaysan jiri karin qof ku socda xeer dhaqan ama dhaqan ah ee raba in sifo dhaqan ayaan ahayn sifada sharciga dalka u yeelo shuruucda iyo qaanuunka dalka u yeelan ahayn in lagu xaliyo kiiska noocaan ah eedaysanuhu waxay wajihi doontaa maxkamadda awoodda u leh waxayna dhadhamin doontaa cadaaladda ilaahay idinkii wabillaahi tawfiiq sidoo kale waxaa garabkayga taagan ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee qaranka xeerlaalinta oo iyadana darafka ah kiiskan si ay u ogaato ciidanka booliska Soomaaliyeed si cadaalad marinta habkan uu u ekaado marka intaas ayaa maanta shirkeena jiraa id ku eg yahay waa mahadsantiin wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.